soo qayb galayaasha runtii ka soo qayb galay kulan hawleedkan maanta aan ku falaqayn doono hadii ilaahay ka dhigo xeer mashruuc sharci aad iyo aad muhiim u ah oo ah mashruuc aasaas wakaaladda haamaha shidaalka qaranka xeerkan oo ay runtii guddidu curintiisa leedahay wuxuu ka mid yahay xeerar ay guddidu curisay oo ku jiray ajadihii dhowaa ee golaha laga ansixiyey runtii xeerkan waa xeer aad iyo aad muhiim u ah waa xeer sida qoraalka hortiina yaalla ugu faahfaahsan ay ahayd runtii waqti hore in la aasaaso laakiin duruufo jira awgeed xilligan soo gaadhay waxaan insha allahu tacaala ay kulankan uu daaran yahay maaha xeerkii oo aanu diyaarinay idimaanaan soo hordhigin laakiin guddida waxaa runtii dhaqan u ah iyo caado in ay xeer markay sameynayso ay la tashato dadka lagu dhaqayo ee daneeyayaasha ka ah ama ka ku dhaqaya ha noqoto ama ka lagu dhaqaya ha noqoto daneeyayaasha xeerka inay ka qayb galaan waayo taas waxay dawo ka tahay hadhow inaan qofka lagu dhaqin xeer aan waxba ka ogeyn intuu xeerku daraafka ku jiro qofka cid kasta oo daneeyayaal ka mid ahay inay aragtidooda ka dhiibato ay ka qayb gasho oo ayaa guddida runtii ay ku shaqaysaa si hadhow wax xeer ay qayb uga tahay inay sabeeskiisii koowaad ay hadhow laxweya loogu dhaqo xeerkan insha allahu tacaala waxay soo bandhigi doonaa oo halkaa ku qabi doonaa inta diyaarka ka qolada technicalka ayaa halkan soo gariiqaanka insha allah halkan idii akhri doona golaha guddida halka inta imikala hadda laga qabtay waxaanu jecel lahay inaynu dhammaanteen iska kaashanno sidoo kale waxa uu kulankani daaran yahay inaynu idinku wargelinno maadaama ay yihiin daneeyayaashii kala duwanaa ee xeerkan khuseeyey inaynu idinku wargelinno xeerka inuu curintiisii iyo qabyoqoraalkiisii uu ku jiro isla markaana cid kasta aan u baahannahay aragtideeda iyo contribution-keeda inay nagala qayb qaataan waxaanu soo dhoweynaynaa insha allahu tacaala cid kasta aragtideeda ma noqon doono kulankani kulankii insha allah kowaad weeye aanu kusoo ku wargelinayno daneeyayaasha in xeerka curintiisa ay bilaabantay insha allah waxaan samayn doonaa xafiisyada intay ka gaadhno in aanu xubno technicala oo xeerka kala shaqeeyo technicalka guddida inaanu insha allahu tacaala samayn doono isla markaana aan ka wada shaqayn doono insha allahu tacaala sida ku lifaaqan qorshihii uu ka howlgelayay ee xeerka uu ku shaqaynayay ayaa la socdo dhugmatiga ladii qeybiyey insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa marka inalo akhriyo ilaa hadda waxa ka diyaarsan inaan idinkula aragtidiina kasoo dhiibo doontaan isla markaana aad duu qaado doontaan oo kasoo baaraadegi doontaan oo wixii aad tala u aragtaan markasta guddidu ay diyaar idii tahay insha allahu tacaala aan idin samayn doono meel aa aragtidiina kusoo hagaajisaan oo aad kaga qayb qaataan insha allahu tacaala waxaa loo qaban doonaa kulamo kale oo inta ka badan xeerku ku soo dhammaystirmo daraafkiisa koowaad u dhammaystirmo waxaan u yeedhi doonaa mar labaad daneeyayaasha xeerka oo iyaguna insha allahu tacaala ka qayb qaadan doona markuu xeerku uu dhammaystirmo oo iyaguna aragtidooda xeerka la soo diyaariyey ka qaadan doona aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin waxaynu ognahay qodobka 103-aad ee dastuurka ayaa tilmaamaya ama dhisaya hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda qaar buu dhisay oo tilmaamay oo magac dhabay magacyadooda sheegay qaar kalena wuxuu tilmaamay haddii loo baahdo in xeer gaara lagu aasaasi doono marka hay-adaha aynu u baahan nahay ee shaqada muhiimka ay noo qabta ee qarankeena aynu u aragnay inay tahay hay-adaha xilka weyn iyo mas-uuliyadda weyn noo hayaa bay ka mid tahay wakaaladani ama hay-addani marka waxaynu u baahan nahay sidaa dastuurka uu waajibiyey xeerkii lagu aasaasi lahaa xeerkan la yidhahdo xeer 71 ama xeerka nidaamka xukuumaddu waxaynu ognahay inuu ka dambeeyey curintiisa oo uu magaranaysaaye beer dhoweyd oo aan fogeyn la sameeyey hay-adaha iyo dhismahooduna ay ka horreeyeen xeerkaana waynu eegi doonaa bal sida u waajibiyey hay-ad kasta inay tahay hay-ad xeer ku aasaasan hay-ad kasta oo dowladeed in ay xeer gaar ah yeelato xeer gaara lagu aasaaso waa waajib waxaana waajibiyey xeerkaa la yidhahdo xeerka nidaamka xukuumadda qodobkiisa 30-aad hay-adda marka la aasaasayo hay-adihii xeerkan ka horreeyey ee la aasaasay orarydoba la aasaaso de waa hay-ado jira oo aasaasan innagana waxa weeyaan waxaynu ognahay xeerarka xeerka aasaaska ama xeerka hay-adda lagu aasaasay
doodaha marka la dhaxgalo uu ka badan kara saan qabno marka koobaad ama cutubka koobaad ee xeerku wuxuu ka hadli doonaa magaca xeerka sida caadiga taqaanaanba qodobka labaadna wuxuu ka hadli doonaa eerabixinta xeerka qodobka saddexaad wuxuu ka hadli doonaa ujeedada xeerka ujeedada loo aasaasay ama ujeedada laga leeyahay in laga gaaro xeerkan muxuu yahay qodobka afraad wuxuu ka hadli doonaa fasiraadda xeerka iyo waafaqsanaanta xeerkan uu waafaqsan yahay shuruudaha shuruucaha kale iyo dastuurka guud qodobka lixaad waxa uu ka koobnaan doonaa ama qaybta labaad waxay ka koobnaan doontaa haddayn qaybta koowaad qodobo guud kaga tagno qaybta labaad waxay ka koobnaan doontaa ee xeerka aasaaska wakaaladda haamaha shidaalka aasaaska wakaaladda haamaha shidaalka ayay ka koobnaan doontaa iyadoo qodobka lixaad aan ka hadli doono aasaasidda maamulka haamaha shidaalka soo kaleeto waxaan kaga hadli doonaa qodobka toddobaad ujeedada loo aasaasayo wakaaladda haamaha shidaalka qodobka siddeedaad isagana waxaynu kaga hadli doonaa wax loo yaqaano hadda waxaan ognahay in xarunta guud ee wakaaladdu ay berberan tahay laakiin conceptually waa in xeerka lagu dhex cadeeya halka ay noqonayso xarunteeda guud iyo sidoo kaleeto halka ay noqonayso maxaa la yidhaahdaa astaanteeda siday noqon doonto qaybta saddexaad ee xeerku wuxuu ka koobnaan doontaa qodobka labiyi tobnaad magaca wakaaladda haamaha shidaalka qaybta afraad ama cutubka afraad wuxuu ka hadli doonaa maamulka maaliyadda ee wakaaladda waana qaybta waxaan jeclahay qayb kasta markaan marayno in roolka uu cad yahay hay-adaha kala duwan ay ku leeyihiin miisaaniyadda wakaaladda waxay ka koobnaan doonto siday u ekaan doonto xilliyada ay soo gudbinayaan miisaaniyadda inkastoo xeerka maamulka maaliyadda qarankuna uu ka hadli si faahfaahsan uga hadlayo soo kaleeto qodobka toddobiyo tobnaad waxa uu ka hadli doonaa ilaha dakhli ee wakaaladda oo ay dabcan lagu dhex cadayn doono miisaaniyadda waayo miisaaniyadda waxay koobanta maxay doonaa kharashgalka wakaaladda dakhliyadeeda si ay u kharash garaynayso oo dabcan halkaa laba hay-adood hay-addii xisaabaadka qaranka iyagana wada shaqayntoodii iyo qaabkoodii halkaa ku dhex cadaan doono